munaasabad kooban oo loo qabtay xarig jarka mashruuca kaydka haamaha shidaalka ee shirkadda Ocean Petroleum ayaa waxaa madaxweynaha dowladda Puntland Siyaad Cabdullaahi Dane kala qaybgalay xubno ka tirsan golaha xukuumadda Puntland, garsoorka, golaha wakiilada Puntland, maamulka degmada Boosaaso, taliska qaybta booliska, maamulka gobolka Bari, mas-uuliyiin iyo dadweyne kala duwan. Kaydka haamaha shidaalka ee shirkadda Ocean Petroleum ayaa dhan 15,000 oo tan, waxaana hirgelinta kaydkan oo muddo 2 sano soo soconayay iska kaashaday ganacsato Soomaaliyeed oo reer Puntland ah. Madaxweynaha dowladda Puntland Siyaad Cabdullaahi Dane ayaa markii uu xariga ka jiray mashruucan ballaaran kadib kormeer ku sameeyay qaybaha uu ka kooban yahay kaydkan haamaha shidaalka oo baahi weyn hirgelintiisa loo qabay. Maxamuud Cali Cismaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Ocean Petroleum ayaa sharaxaad ka bixiyay marxaladihii kala duwanaa ee ay ka soo mareen hirgelinta kaydkan shidaal. Halka gudoomiyaha gobolka Bari Abwaan Cabdisamed Yuusuf Maxamed iyo wasiirka tamarta macdanta iyo biyaha Puntland Axmed Maxamed Yuusuf Taaran ay dhankooda hadleen. Mashruucan waxaan wadnay muddo 2 sano ah, arrimo badan iyo howlo badan baa naga soo qabsaday, hase ahaatee ugu dambeyn Ilaahay waa noo dhameeyey. Insha Allah mashruucani wuxuu ka kooban yahay waa shidaal ka baasatimiisuna waa 15,000 oo tan. Marka insha Allah haddana waa noo dhammaaday. Waxyaalo badan oo caqabad ah oo dalkeena ka jiraahay way jiraan oo aynu hodan ku nahay. Waxaa ka mid ah oo dhibaatooyinkii ugu badnaa ay naga qabsadeen waxaa ka mid ahaa biyaha, waxaana ka mid ahaa korontada. Dalkeenu wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay dad wax u qabta. Maan idiin sheegi maayo mashruucan intaanu ka shaqaynayna waxaa ka shaqaynaya dad dhan 100 oo 80 ay tahay Soomaali, 20 ay tahay ajnabi. 80-ka Soomaalida waa taqaanay sida la isku dul nool yahay. Haddii min 7 qof lagu dhifto waa 560 qof. Marka waxaan ku faraxsanahay oo aad noola shaqeeyay mararkii uu noo yimi iyo mar aanu is aragnaba oo gacanna siiyay madaxweynaha. Dadku hadeer qofkii la yiraahdo gacan buu na siiyay waxay u qaataan lacag, lacagta waxaa ka fiican talada. Madaxweynuhu wuxuu nagu dhiirigeliyay markii ugu dambeeyay uu noo yimi iyo mar aanu is aragnaba inaanu wax fiican wadno oo hore u soconno. Haddana Ilaahay idankiis muddo yar kadib waxaanu bilaabaynaa pipeline-kii oo dhulkii uu bannaan yahay. Runtii farxad weyn bay noo tahay mashruucan aadka u weyn oo maanta halkan madaxweynuhu xariga ka jaray gobolka iyo degmadana qiimo weyn ugu fadhiya, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee magaalada ganacsiga. Runtii waa mashruuc loo baahnaa oo waqti fiican la ku soo aaday. Waxaan aad uga mahadcelinayaa Maxamuud oo runtii nin aan aad u garanayo ah, horumarka dalkaana jecel, mar walbana inuu wax ku soo kordhiyo jecel oo maaragtay fikrada ganacsi oo maaragtay inuu dalkiisa wax geliyo. Madaxweyne Mukhtaraanta waxaan ka nahay Maxamuud inuu yahay nin jecel inuu dalkiisa wax geliyo mar walba. Annagu Dubay baan wada joognay, runtii aad baan ugu mahadcelinaynaa, waana mudan yahay. Mashruucan Ocean Petroleum Company waxaan uga mahadcelinayaa maalgeliyayaashii iyo mulkiilayaasha iskale shirkaddan. Waxay qabteen wax loo baahnaa, waana waxyaabaha uu madaxweynuhu u aasaasay wasaaraddan aan wasiirka ka ahay oo cusub, wasaaradda tamarta, inay dhiiri geliso khidmaadna u samayso mashaariicda noocan ah. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Caqabadaha uu sheegay Maxamuud oo ah korontada iyo biyaha, insha Allah waxaan filayaa dhowaan in laga bixi doono. Madaxweynaha dowladda Puntland Siyaad Cabdullaahi Dane ayaa bogaadiyay ganacsatada hirgelisay mashruucan kaydka haamaha shidaalka ee shirkadda Ocean Petroleum, waxaana uu ballan qaaday in mudnaan gaar ah xukuumaddiisu siinayso ganacsatada reer Puntland ee gudaha Puntland ka hirgelisa mashaariic kuwan la mid ah. Runtii mashruucan wax badan in laga sheego uma baahno, isha macalina, waad aragtaan waa mashruucii ugu horreeyo noociisa ah dhinaca capacity-ga ama xajmiga uu qaadayo iyo dhinaca sida loo sameeyey oo habraaca ama standardka loo sameeyey iyo waqtiga uu ku soo beegmaba, intaba waxay muujinaysaa in maalgashiga iyo dalku inuu hore u soconayo ayay muujinaysaa. Meelihii laga aasaasiyey horumarka ayuu qaybtiisiin qaateen shirkaddan Ocean oo dhinacii shidaalka. Waan rajaynaynaa dhinaca biyaha iyo korontada
saad ogtihiin mashruucii biyaha ballaarinta boosaaso feyskii ugu dambeeyey oo uu xanibnaanay isagana waa la ogolaaday. Waxaan rajaynaynaa biyo aad u badan oo macaan oo laag laga soo jiido inay waddanka magaalada imaan doonaan kana badnaan doonta. Dowladda waxa ay waqti gelinaysaa waa infrastructure-ka iyo kaabayaasha. Ganacsataduna waxaa la rabaa inay mashaariicda sidaan oo kaleeta ku riri radaan. Runtii aad baan nagu mahadcelinayaa milkiilayaasha shirkadan oo qaatay go'aan geesinimo leh. Ganacsiguna waa geesinimadaas iyo qofka ku hormara mashaariicda noocan oo kaleeta ah. Waana rajaynayaa inay wax weyn ka tari doonto dalka iyo horumarkiisa. Waan u duceynaynaa inuu Ilaahay shirkadan uu hana qaadsiiyo oo ay noqoto mid taabo gasha danihii laga lahaana laga helo. Waxaana rajaynayaa dowladdu qeybaheeda kala duwan, wasaaradda iyo gobolka iyo degmadaba, inay aad ula shaqeeyaan dadka dalka maalgelinaya, dhiirigeliyaan shuruucda u baahan yihiin, u sahlaan caqabaad aan lagu noqonin. Intaasaan insha allah mar walbana farayaa, haddana aan u sheegayaa middaasaa dalkeennu ku horumari karaa, dadkeennuna shaqo abuur u heli karta. Waxaan kaloo uga mahadcelinayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga oo isagana jooga, maxamed caydiid iyo saaxiibadiis, kaalintii ay ka qaateen shirkii maalgashiga garow ka dhacay iyo diyaar garowga hadda lagu wado carwada caalamiga ay ka dhici doonto boosaaso 15 February. Waxaan rajaynayaa ganacsatadu inay awoodahooda halkaa ku soo bandhigaan si ay indhaha caalamka u soo jiitaan, si ay u helaan partner, dad la wadaaga shaqooyinka, si ay u helaan suuqyo inay abuuraan. Maxamed Xirsi Jabra, Raadiyaha Televishinka Dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.